yani tatkala o tarafa muslimin o markta yani ölüp adamayı kuciren marka fayda da bilmiyor ki fayda istiyor. Hani bu marka dehalasa kamid ha inshaAllah ta'ala barnaamij waxa ka baxaya wixii su'aalo noo sahla dadada barnaamij kan si xulmaan lagu yaqaano ma baahayn ba su'aalo life waxa dib badan yihiin laakiin waxaynu garnaa sheegayna wixii kale la dib u dhigayna inshaAllah ta'ala wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haaj haaj baris war war bartaa tirada. Fortay iga dhacday. Okay inshaAllah waxaan hoobin garay inshaAllah mar dhow bilaabanayna barnaamijkan. In badan ba walaalo wax codsadeen in bal fikhiga mucaamalaadka ha noqoto ama salaada ha noqoto ama cibaadaadka ha noqoto si guud ahaanba dad badana su'aalo qaba jira. Marka in ay bay culummada hor yimaadaan oo su'aalihii ay qabaan ay soo darsiyaan culummaduna intii karankooda ah ay bal naga shaafiyaan insha allah. Barnaamijkaas kolle maanta meeshaan nooga bixi doona waxaana marti nagu ah culamo badan baa noo joogta laakiin si gaar ah Sheekh Cumar Xaaji Sagal qofka aqoon waa nin daaciya waana qaadiga jaaliyadda Zambia jaaliyadda Soomaaliya Zambia qaadigooda weeye waa sheekha gruub badan hogaamiya oo Sheekh Cumar gruub leeyahay whatsappka qofkii ka faa'iisan kara oo qofka ummaddu oo xaal yiraahda wixii su'aal ay qabaan oo fikhi ah ama diinka ilaahay ah sheekha ay u gudbiyaan sheekhuna wixii karaankiisa ah uu bulshada la wadaagaa. Marka sheekhu waa iska sidaas intaa warka u soo koobo culan badan khiyaar waa noo joogtaa Sheekh Cabdullaahi Shuuq waa nala jooga oo qofkii su'aal caqiida qaba sheekha noo jooga wixii caqiida naga kaafi doona. Laakiin maanta barnaamijkeenu caqiida ma quseeyo, haddii su'aal caqiida aad qabtid waa noo dib dhiganaysaa. Maalin barnaamij Sheekh Cabdullaahi aan ku marti qaadno ama culimmadu ay noo marti qaadaan ama hoyga islaamka ha noqdo ama qolal kale ha noqdee ayaan su'aalaha caqiida weydiin doonaa insha allah. marka barnaamijkeenu sidaas noo doona insha allah, qofkii su'aal qaba oo fikhi ah waa kusoo dhaweynaynaa walaalaha hoos jooga hadday su'aalo qabaan waa soo qabsan karaan. Kow intaana bilaabin, haddii qof kalema kudarsana uu jiro barnaamij mar noo bilaabanaya biidhni illah, walaalaha kale halala wadaago hanoo bin garay insha allah si ummadna uga faa'iidaysato barnaamijkan. Jazakum allah khair. Yaro halan maragta meelaha isweydiinaan sheekh asleen amaad weydiidaan oo su'aalahan dambe hadda macaasirka iska yimid. wixii fikhiya waa maanta waa diyaar insha allah. su'aashu waxa weeyaan marka sheekh cumarow sheekh allahuma aragtahay barakeeyey sheekh waxaa jirta su'aal ma aragtaa ikhwaanka inay soo weydiiyeen dadkan hadda ma aragtaa sheekh markii hore asalkiisii qof ma aragtaay asalkiisii ahaa nin kabacdina isbedelay oo ma aragtaa qalliin iyo wax isku sameeyey haween noqday haddana ma aragtaay diintii ka baxay kadib qofkii uu soo waxaa la yidhi ma aragtaa wuxuu u baahda inuu ma aragtaa islaamkii uu soo noqdo oo wuxuu ma aragtaa rabaa inuu islaamo horta qofkaas kow islaamnimadiisa oo toobadii ma laga aqbalaya waa kow. Midda labaad hadduu qofkii islaamkii uu soo galana hadda qaabkuu u cibaadaysanayo sheekh cibaadadiisu say noqon doontaa labada su'aalaan qabo. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد أرتم مدوا اسكا عدهايو طوابضو ويفرانتهي إلهي سبحانه وتعالى قرآن كريم كعب الشيخي كوا نفتي نكو حد قد بيو نحرس إلهي قوصا إن مهما قف الدمك استغو قالو حدو طوابك ينو أو ديشرو لهذه دي لقاهيلو طوبة إله سبحانه وتعالى هو أقبل إياه إنت لقى جارة إيه وقت اللي حرية إيه دي شروطها لهيد إيه علامة لها
taasi waa midaas keliya waxaa la isku khilaafay culimmadu khilaaf ay ka shaka keenaan inta aan ogahay qofka nabiga caayay toobadiisa ma la aqbalaya mise la aqbali maayo laakiin sida loo badan yahay toobadiisa waa la aqbalayaayo iimaan haduu kusoo noqdo oo tooba hagsan la yimaado haddana waxay leeyihin waa la dilayaa kaasi waa baabkaas laakiin qofka aan kale oo dembiga sameeyey waa dembi xun oo qaabdarro ah aada u fool xun sharciyan iyo xisiyanba qof ilaahay u abuuray rag ka dhigay inuu si kale isu bedelo oo dee aynu garan karna kulligeen aada looga qaban dhacyoodo oo maaragtay akhlaaqda daa'im xataa ku xun diin ahaan kaliya ahayn insaanka waxyaalaha ay ilaaliyaan aada ugu lita laakiin hadduu tooba keeno qofka toobadiisi waa la ogol yahay toobada cidna ujiidi mayso taas waa midaas masaladan kale masalo iska xaadisa inkasto ay tahay haddana ilaahay subxaanahu watacaala siduu qur-aanka ku sheegay rag iyo dumar ayaa la abuuraa waa laga yaabaa inagu inaynu garan weyno mid khunta afwan mid khunta la yidhaahdo oo waxaa jira ay ka cabiraan fuqahadii iyo madda labeebsha loo yaqaano kaas axkaam buu lahaayo haddii la garanayo dhinacu badan yahay dhinacaasaa la raacinayay haddii la garan waayo masaa'il tira badan baa ku tawaqufto waa iska dhib badan yahay oo rag iyo haween midna ma ahe qaab u dhexaysa lagula macaamulayaayo marka dhexdiisa laga hadlayo ama dahaaraysa laga hadlayo say u burtay say u jabto ama salaada laga hadlayo waa isagii maxaan ku yidhahdaa khuntuhu aan qofnana ku xirnaynin rag aan ku xirnaynin ragga tukin waxyaalihii axkaam badan buu lahaa haddaba qofkaani haddiiba la ogaa inuu nin caadiya yahay haddii camalkan ijra dembiga ah oo mujrimada uu sameeyey oo isagu isbedelo iskharibay axkaamtii uu lahaa waxay ka bedelaysaa ma jiraan haddiiba maaragtay uu nin lahuba ahaa oo isagu haddii hadda nin laga gogooyo xubnihiis taranka la gogooyo oo la duleeliyo haddee wax axkaam iska bedelaysa ma lahe ninkii nin buu ahaanayaa hadday naag ahayd waxkaas ku samaysa naagteedii bay ahaanaysaa wax kale oo farqi oo meesha imanaya oo maadaama oo qofkii waxaad bilaadan ku sameeyeen ay tahay iyagu kharibeen isagu iskharibay dee qofki qofkii siibuu yahay ilaahay abuurkii u abuuray iyo ninnimadii u abuuray taas baa lagula macaamaloonayaa wax kale oo ka bedelan oo axkaamaho cusdatimiday jiraan oo mucaasirna culmada hadi u baraarujeen wallahu aclam maasha allah maasha allah saxalo lisaanak waxaan filayaa su-aashaas jawaab waafiyashay unu ka baxshay walaalaa kaloo sii doonaa ajbariisay ku soco assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shaah cumar iyo khiyaarta kaloo joogtaan way salaama dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shaah cumar waxaan la weydiiyey su-aalo badan oo fiqa ah oo aada iyo aada u dib u ah anaguna aan jaas u helin inaan helo waxaa ka mid ah masaladan waxaa ka mid ah ma qofka ma loo ogol yahay sharcada maloo ogoshahay in ilmaha la kala fogeeyo oo cirbad la isticmaalo macnaha cirbad isticmaalaan yidhaahdaan macnaha cirbada isticmaalaan ama 10 sano ha qaataan ama 4 sano ha qaataan cirbad sharci miyaa qofka ayagoo qaadanaya ilmaha inay kala fogeystaan ayagoo u qaadanaya ilmaha inay kala fogeeyaan oo waxaa ilaahay ku abuuraya dhexdooda inuu ilaahay kale ay kala fogeeyaan qofku bini-aadanka sharcada muu ogoshahay ilmaha inuu cirbad qaato uu kala fogeysto oo macnaha isagoo cirbadaas qaadanaya cirbadu qaar waa la isku duraa qaar waa talaal waa qaarba waa maxaa kure kuulan waa nooc weeye inkastoo anigu aana qaadan laakiin waa tiro badan yihiin ama rag ahaato iyo ama dumarka haato kolley dumarka mid bay leeyihiin ragguna mid bay leeyihiin taasoo cada moo ogoshaa taas waa mas'alo oo maxaa kure ugu soo lalaabatay waxaa kaloo aan su-aal kalena waa qaba oo tiro badan oo sida salaad oo kale waxaa dhacday nin salaad iimaan uu xirtay iimaankii ragcadii hore intuusa labaad intuusa gerin buu taxiyaad galay waa lagu qayliya ma maqal muusa maqal wuu istaagay masalan waa soo laabtay asoo ragcadii hore qaba laba ragcood ragcana waa istaagay midna waa ku fariistay uu masana soo laabtay waa lagu qayliya waa la baraajiyo waa maqli waaye meeshaas waxaa ku aroortay 6 ragco iyo 6 sujuud baa ku xasishay sida aan dadku ay sheegayeen anugu goobjoog ma ahayn masalooyinkuna badan yahay sheekh noogu soo xawilay marka labadaas aan ku qabsanaya
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. مثلاً أفسن أولاد إن لك الفوقيه حورت ميدو أبرا رجل الله وإقتهينو مقاسيد دا قور كأغمهيم سن يكون كان حكو عمراني هاي إن أولاد الهلوية شريعة الله السلام كنا ويدي رجل سا أولاد إن لرهادي أو لرداله إله با أرزاق هي أولاد ولا رد قالمو وصفة دي قالمو قديما وحديثا بأي فهاين وي و يقو ضدكي أنه الله يأسي جرين أما عيبها كعررين أما رزقي بأي لوايا يوان بيلا يها كعررين سيدي رأي بقران واحد ليوري ورنقا إن أرزاق ينينك إلمها بإلمها الحلينينا حدنا أي لو ريقا يانو دي أي كوفة سادية وضن بنو ضدية عارم كوديو la sheegay wadamadii lix sano ka hor intay ahaayeen inay ku dhawiyeen qayb ka mid ah sidoodii yihiin oo fasaadkii meel baa batay idan marka taas idinku og oo Ilaahay subxanahu wa ta'ala si awlaad u dhigay jecel yahay oo aakhiri adduun baa ay maslaxa u yihiin awlaad in la dhalo haddana wixii daruurooyina shariicadu ogashahay ama sideedaba de awlaada in muddo loo dhaxaysiiyo wada quraanka noo sheegay oo laga faa'iideystay oo sunnada noo sheegtay وأولاد الناس كأنه جانوا لبصنا يروح يلمي ده متقن أو دحيان أو صدف يعني وده أحسن وعي هذه هالضوا أما أنتي وده أحسن أيده إلمه أباهنا الناس كي يكرنين كي يلابهنا سكر على قصة ما ينكرين إن دوي كي بحال استعمال ما هاني أما جري حارض عاف ما ذا جيران صدا أقولنا هيدو مركي مربع لقليا قف دمك تفضل رأي ما ليس لبعض رأي ما ليس أري ما عنده عاسو كلا دير إن أي مادان daawada la isticmaalayaana ayna qofkii dhibaato caafimaad iyo mid dalma midna u geysanaynin in la isticmaalo oo arintaas la yimaado shariicadu way saamaxaysaa fuqaadi waxna waa ka hadlayaan culimada casriga waa ka hadlayaan aqalka waa keenaya marba dadina shariicadu noo ogolaatay ee daruurada loo yahay tahay waxa maxduurada ay tahay oo wixii dhibaato ah iyo jirri ay yimaadaa ee dhibtii maartay aan la xamili karin ilmiyan ila kala koriyo oo maartay ay gaaraan maartay si ay nolosha u koraan waxaan ku soo gabagabeynayaa wixii aan bataatan bagooyayna dalmadii iyo shawada agooyayna ee waqti ku eeg oo wixiina dee dhaqaatiir iyo lagala tashaday oo wax macquula ah shariicadu way ogashahay wallahi aalam su'aal kala jooto sheekh xaj bariiso su'aash kala ku celi وحوي مدى كلاوة صلاة دوي معنى مدى صلاة دو قفكي صلاة دو مساجد لغا إعلامي صلاة دو مكا إيمان كي وو إستاقي إيمان كي صلاة دي مركو وو إستاقي رقعادي كوباد أيو أسوغو أم لينا أم رقعادي لباد وفر التحيات وفرستي والغو غيري واسكسي سعودي ومسانا وو إستاقي ومعنى أسوغو صح سكون هايستا ودتكي لغيستان مغليني وصول لعبتي مركي تقعد وستاقي وصول لعبتي بسنا مركو إلا رقع كفر يستي مدي الوغة ومدى أسوه هاي سنة الله هاي سنة وصول لعبتي بسنا وصول لعبتي وكو صول لعبتي ذاتك وكو قيلية يو التحيقان وكو قيلية بسنا وستاقي ماش نسوحا قصة حسلي ودكتور إشاقان معا قولها اللح رقع يدور سجودات انتي ايهين لمتين لكن waalu wareer mashquul dadka baa ka dhacay marka kulli waxaan qiyaasaa in safiq dadkaasi markaasi ay saaqoon baa muraanaya marka salaadaasi nooc qofki iska dhagatiray baa loo baahan yahay bismillaahir rahmaanir rahiim horta dabaab sahwi waa baab dhib baa saad ogtihiin culimada garanayaan markay masaajidada ka dhacdana hawl mar walba iska dhacdo dhibaato badan weeye dadkiina bal dadka caamada iska daaya culimadii qayb ka mid ah saa ugaadu yimaado laga yaabo misaashina ka kharibanto oo waxaan oran lahaa horta qofka imaamka ah de sida la ogyahay inuu sawir arin caadi ah weeye oo insaanka ilaahay ku abuuray iyadoo axkaam la jideenayo nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam bay ka dhacday waa taas way dhacaysaa laakiin imaamku waxa la raa horta bal isagu dadka yeelkooda kale ma muuminta isagu saaxiib si badbaadin lahayn iyo qaando hadaba ninkaas qofka siisa markuu sahwiyo culimada waxay ka hadlaan dadkan tanbiihinaya hadduuna isagu garanin waxa ka khaldan ma ajiibayo
waliba waxay yidhaahdaan hadday cadda tawaatur dhan yihiin mayeelaya iyo mayeeli maayo baa laga hadlaa ficilkooda iyo qowlkoodaba. Haddaba isagu haddiiba uu sahwisanaa, inta uu sahwisan yahay wuxuu tukaday salaadii maka burinayso, oo markuu ragaad u fadhiistay inuu labadii tukaday buu u qabay, haddana wuu istaagay lix ragcood haduu tukaday saa ku adxiyaasaday, saa salaadii uga baqay uga baxay. salaadiisi way u saxan tahay, oo waaba kii haddii qof ka shakiyaba waxbaa ka tagtay mise waxbaad waa kuu saxan tahay salaadii. wuu ku darayaa hadday rabto ha dheeraato maxaa ku yidhaahdaa oo shan ama lixa tukade waa masale la ogol yahay weeye. hadhow markuu salaada dhammaystirto sida sunnaha ahayd aad garanaysaan sujuud sahwigu la imanayaa. isagu marka qofka hadduu sahwisan yahay arkaanta iyo afcaasha uu sahwiga ula yimid ee salaada macnaha afcaasheedii ka mid ah salaada ku burimayso dadka kale, qofkii isagoo sahwisan raacay oo la socda oo una waxba ka xambaaray salaadii la gashay la sahwisan sii salaada ugala baxay, isna salaadiisi way saxaysaa way u jirtaa waxba kama xumaanin. laakiin qofka imaamkii oo og sahwisan la noqnoqonayo oo mar isagoo ragcad kaliya tukaday la fariisanaya haddana la istaagay raacay kaa salaadii way ka burtay, waxaa la rabaa imaamka markii uu salaadii mathalan ragcadii horeysa ku fariistay isagoo laba ragcadoo tukanin, dee sida la garanaya in loo digo oo subxaana allah raggii hadday yihiin haweenkiina saabagaraacii waxay sameeya marka loo la tambiihiyo, haddii uu maxaa ku yidhaahdaa ku sawi ka hari waayo qofku waa ka goos toos baa ka baxaysa salaada waa goosanaysaa, ma la soconaysid salaada adi waa iska wadanaysaa aadi waa dhammaystiranaysaa. waxaynu sheegayn imaamka saddex ragcadood tukaday hadduu sahwisanaa u sahwisaa u sameeyey salaadiina uu dhammaystirtay isaga iyo ciddii ku waafaqday oo sidaas ula sahwisanaa way dhacday in la sahwiyo imaamkee salaadii uu jirtaa, laakiin ciddii isagoo og inuu khaldan tahay raacay markii horeysa fariistayba la fariistay isagoo ragcad keliya ku adxiyaasanaya salaadii way ka buraysaa wallahu aclam. assalaamu calaykum sheekh. Shoor waa mahadsantahay, jazakallahu khayran. Tooba waa siinahay aad ayuu xiga, aad aad mahadsantahay. Xamaleen su-aashaas waa laga bagtay, walaal badan baa garaacanahaya. Marka waa insha allahu Tooba Fakhruddin Romi ma garaacad, soo tan u arka bal igu celasha insha allah. Tooba ku soco insha allah, daa su-aal fiqi haysid. Yes. Ha, assalaamu calaykum. May maanta war sheekh waa mahad celinaya ilaahay jisaaka siiyo, idinka dhanna ilaahay jisaaniga siiyo, waa mahadsantihiin. Maanta anagu 400 oo qof waxaa dhegaysanaynay wiil oo club house la dhahayo wuu gaaloobay oo toban sheekh ay dhahayeen markii wuu gaaloobay saddex sheekh meel afar sheekh camal meesha ka hadashay waxaa lagu gaaleeyey oo dhahay wiilka xadiiska oo dheh lahaayo qofka hadduu diinta ka baxo hala dilo ma aaminsani. wuxuu yidhi aqoona uu leeyahay madhahay ma aqaani silsiladiisa dhana aqaanaa, laakiin xadiiskaasiyt waxaan aaminsanahay inuusan sax ahayn, xabiibkeena kuma dhaqmin markuu noolaay. waxaa kaloo haddana lagu qabsaday aayad suurta nisaa oo dhehaysa ninka afar naag uu guursan karaa. wuxuu yidhi asaga ani aayadda ma beeneynayay, laakiin xaaladda maanta ku jirno ma u suurogelayso ninka inuu afar naag guursado. marka ma dhihi karaa asagoo dhahay aniga muslima ahay muslima ahay laa ilaaha illallah qof muslima ahay oo la dhaho oo la radiyo oo la dhaho gaal waay yacni sax miya? bismillahi raxmaani raxiim. horta su-aalaha caqiidada insha allahu tacaala waxaan u dayn doonaa sheekh cabdulaahi shuuke. waxaan soo oran lahaa masale iska caamaa jirto oo macruufa, qofku hadduu xadiid mutawaatira inkiro uu gaaloobayaa oo xadiidkaas maxaan ku yidhaahdaa ama xadiid kaleba uu nabiga xadiidsa seeda uu diidan yahayba, qofku hadduu xadiid xadiidul aaxaada laakiin ama uu wax ka sheego oo saxiixa faasiq buu noqonayaa oo daacada ilahay buu ka baxayaa. marka dadkaani annagu hadda qof aanaan ogeyn gaalnimaysan ma xukumi karna, laakiin intooda badan balaaye iyo wax kale ka turjumayaan aayadda qur-aanka ah. qofku xaaladan dee lama guursan karo afar naagood
ummadan islaamka oo dhan isagu mas-uul miyuu ka yahay maxaa ogeysiiyey waa arrin aada iyo aada gafu ah keeni kartana qofkaasi inuu itiisanayo qur-aanka la dirirsan yahay u diidan yahay marka qofka hadda anagu kama jawaabi karna gaalnimadiisa ima anaa waraysanin hadduu aayaddan kare uu gaaloobaya gaal buu noqonayaa hadduu xadiidka nabiga xadiidka nabiga ahaan u diidan yahay oo xadiidka nabiga isaga ugu dayaba gaal buu noqonayaa hadduu xadiidka mutawaatirka oo ka hadlaya mataqaanaa mutawaatirka in kare gaal buu noqonayaa xadiidul aaxaadka saxiixa oo islaamku mataqaanaa weliba ijmaac islaamka guntabay hadduu diido ugu yaraan faasiq buu noqonaya dacada ilahi ka baxay oo shaydaana marka insha allah masaa'ilkaasi faafaahintooda iyo caqiidada shacabdullaahi baynu dayn doonaa wallahu aclam.